most influential leader in Africa, in the continent, and also I am a leader who speaks the truth. Did your Muslim religion take part into your choice of the Arabs? It is not because of the Muslim, because the people who broke relationship with Israel, they are not only Muslims, they are Christians, but they have seen the truth. Salamu alaykum. Wiil ugu dhalay madaxweyne hore ee dalkaasi Uganda Idi Amin Dada ayaa laga helay magaalada Muqdisho asagoona ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idi Amin Dada ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Uganda ee madaxweynaha haatan jooga Yoweri Museveni ka horreeyay wadankaasi maamula ayay muddo 8 sano ah. Sida ay qortay jariidada caanka ah ee New Vision ee kasoo baxda dalkaasi Uganda, ayaa lagu sheegay in Sheikh Cabdulaahi Amin Dada oo qof weyn ah oo da'diisa lagu qiyaasay 40 jir ay aqoonsadeen ciidamada Uganda ee jooga dalkaasi Soomaaliya howlgalkooda AMISOM, kuwaasoo kolkii dambe baaray. Markii dambe baray xildhibaano ka tirsan dalkaasi Uganda oo boqosho ku joogay magaalada Muqdisho, mudanayaashaas oo toddobaadkan lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kormeer ku galay dambiyada muhiimka ah ee joogaan ciidamada Uganda. Sharci dejiyaasha ayaa ku kulmay deegaanka carbiska oo duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi ciidamada Uganda ay ku leeyihiin xero iyo isbitaal u gooni ah. Wafdi xildhibaanaha ayaa waxaa hogaaminayay Colonel Jaras oo ah wasiir dowladda difaaca, kaasoo ka mid ah xubnaha uu la kulmay Cabdulaahi ee sawirka la galay. Waa kuwa Cabdulaahi Idi Amin Dada laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi Uganda. Cabdulaahi ayaa haatan ka mid ah xubin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, hooyadii uu Soomaali ah kana soo jeeda Baydhabo, xarunta gobolkaasi Bay, iyo aabihii reer Uganda ayaa wada dhalay 2 caruur ah oo Cabdulaahi uu ka mid yahay. Dhowr su'aal ayaa soo ifbaxay durbadiiba kadib markii arrintan waxaa qaabka markii hore u kulmeen, sida ay isku waayeen kuna lumay Cabdulaahi haddii iyo shaqsi kale uu asaga la dhashay. Sidoo kale ma cadda sheegashada Cabdulaahi inuu dhalay madaxweynihii hore Amin Dada laguna xaqiijiyay dheecaanka DNA-ga iyo in kale. Weligii maanan arkin qoyskayga ku nool dalkaasi Uganda, ayuu yiri Amin, kaasoo waraysi siiyey wargeyska afka dheer ee loo yaqaano New Vision ee kasoo baxa magaalada Kampala. Cabdulaahi oo ahaa talixaas iyo caruur ayaa waxaa la fahansan yahay inuu la joogo. Waxaa loo soo bandhigay ambahe dhegeystayaal inuu ku noolaado dalkaasi Uganda si uu u qaato waqtigiisa inta ka dhimana. Angola oo farxad ka muujiyay helitaanka ayaa u ballanqaaday inuu qoyskiisa ku xiri doono. Sida ninka gabadha lagu magacaabo General Taban Amin oo ah agaasimaha hay-adda amniga gudaha dalkaasi. Madaxweyne Amin Dada oo ahaa qof aad iyo aad lagu yaqaano magaca dilaaga Uganda, kaasoo geeriyooday sanadii 2003, ayaa wuxuu xafiiska joogay intii u dhexeysay 1971-79. Idi Amin Dada ayaa Cabdulaahi hooyadiis lagu sheegay inay ka soo jeedo gobollada Bay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Lama garanayo xilliga uu guursaday, laakiin Idi Amin Dada ayaa lagu xasuustaa inuu guursaday haween u dhexeysa 6-7, isagoona maalmaha ka mid ah 3 ka mid ah idaacadda ka sheegay inuu furay si live ah. Idi Amin Dada ayaa ahaa kiritalis arxan daran oo xitaa qoyskiisa aan u naxariisan, sida xaasaskiisa qaar markay kasoo carareen u adkeysan waayeen caburintuu ku hayay. Idi Amin Dada ayaa ku geeriyooday 2003 dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoona wax aan loo muujin wax xushmad ah, maadaama madaxweynaha dalkaasi Uganda uu diiday in waddanka lagu soo celiyo si uu noloshiisa ugu qaato dalkaasi Uganda. Idi Amin Dada ayaa saaxiib dowla ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Falastiin Yaasir Carafaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaab Barre. Sidoo kale Idi Amin Dada ayaa lagu xasuustaa ciirintii uu ciriyey dadka caddaanka ah ee ku noolaa dalkaasi Uganda, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qowmiyadaha Eeshiyaanka iyo wadamadaasi Yurub, isagoona beerahoodii iyo waxoodii ay la wareegeen dadka u dhashay dalkaasi Uganda.